xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa garowga ku soo bandhigay cadeymo uu ku sheegay in lacag dawladda federaalka Soomaaliya ay soo gaarsiisay Puntland dhawaan madaxweyne Gaas uu sheegay in lacagahaasi aysan soo gaarin Saciid Soona ayaa SBC tafaasiisha warkaasi garowga kaga soo diray Helwan Cismaan Diiriyo kulana waa kamid mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa warbaahinta SBC waxa uu soo gudbiyay lacag dhan 7 milyan iyo 700 oo dawladda federaalka ee Soomaaliya Puntland ay ugu deeqday lacagtan ayaa qayb ka ah 20 milyan oo inta kale la gaarsiiyay maamulada Galmudug Jubaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya sida uu soo bandhigay Helwan Cismaan Diiriyo kulana oo baarlamaanka Puntland u qaabilsan arrimaha qorsheynta iyo siyaasadda lacagta marka cadeynteeda bixiyo oo umadu sugeyso lacagta wakaa buugeedii waa buugaas waa buuga qoontada Soomaaliya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wakaa buugii waa buuga xisaabeynta labada beesho ah beeska 17aad iyo beeska 20aad oo buugaas ayay ku qoranta waana tan ah sida ay u qorantahay een maamul goboleedyada lacagta la siiyay example maamul goboleedyada lacagta tirsigeedu waxa weeye 20 milyan bay ahayd warqadda ay ku qoran tahay waxa weeye 10704 maamul goboleedyada deeqaha 2600 weeye 2600 iyo 2 maamul goboleedka Puntland wuxuu qaatay 4 milyan iyo 500 waa warqadda nambarkeeda 2600 iyo 3 maamul goboleedka Jubaland wuxuu qaatay 2 milyan iyo 500 2600 iyo 4 maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu qaatay 1 milyan iyo 500 2600 iyo 5 maamul goboleedka Galmudug wuxuu qaatay 1 milyan iyo 500 10 milyan sidaas ay ahayd lacagta 20 milyan habkaas loo qaybsaday oo ay ku baxday waa lacagtii deeqaha oo la qaybsaday weeye 10 milyan oo kale waa ta sida loo qaybsaday maamul goboleedka tiradeedu waxa weeye 2642 nambarkeedu waa deeqaha maamul goboleedyada maamul goboleedka Puntland wuxuu qaatay 3 milyan 200 konto 2644 xaashida nambarkeedu yahay wuxuu ku qaatay maamul goboleedka Juba 1,780,000 2645 maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu qaatay 1,300,000 maamul goboleedka Galmudug waa laga tagay markaas lacagta kale waxaa lagu dhisay meesha la yiraahdo magaceeda Hirshabelle beejka ay ku qoran tahay waa 17 beejka 10 milyan oo ku qoran tahay oo kalena waa 20 waa beejka 20aad horta lacagtaasi waa weeye waa lacagta qoontada ah oo deeqaha oo kaashka ah oo intii kale ay halka ku qoran tahay oo dawladda federaalka ah horta lacagta cadeynteedu saa weeye Cismaan Diiriyo kulana ayaa tilmaamay in lacagtan Soomaaliya ay ka soo gaartay dhinaca Sacuudiga isla markii uu arkayna uu weydiiyey wasiirka maaliyadda ee Puntland markii lagu qoray oo aan ku arkay in lacagtaas soo gashay Puntland wasiirka maaliyaddan weydiiyey wasiirka maaliyadduna wuxuu ii sheegay inaan lacagtaas soo gaarin usa aragna kadibna madaxweynaha weydiiyey lacagta waxba kama jiraan haddii marka laba ku been abuuray oo aysan Puntland lacagtaani soo gaarinna haddaa federaalkan ka rabna jawaab inuu ka bixiyo saxaafaddaana ka rabna inay weydiiso 20 milyan oo dollar oo ku qoran saxaafadda oo baarlamaanku baaskareeyey oo looga baaskareeyey 20 milyan in maamul goboleedyadu qaateen dee qofna jeebkiisa ma galayso waa inay caddahay meeshay aaday su-aashaa jawaabteeda intaasaan ku koobaya madaxweynaha Puntland baa weydiisay saa sheegtan wasiirka maaliyaddana waa weydiisay madaxweynuhu dabcan wuxuu sheegay wax lacag ah inaysan yahay federaalka Puntland ka soo gaarin laakiin dad badan waxay isweydiinayaan xildhibaan waa tahay oo maadaama xildhibaanada Puntland shacabka idinka wakiilka ah xildhibaankan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday inuu caddeeyo lacagtan maadaama madaxweynaha Puntland uu beeniyey kadib markii uu baarlamaanka kalfadhigiisay su-aal arrinta waxaan ka codsanayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo hadda sii haya madaxweynaha dowladda federaalka ah inuu arrintaa iska saaro xil haddii lacagtaas yacni loogu qortay in dusha laga qaato maamul goboleedyadana inuu caddeeyo
بارلمان كشعب كوكيلو يا شعب كدورتي الله ولا عيتوا ودبا قلينا مدحوينها في الدلال كهدوق هذا بنتنا لما مريوا دبا قلينا ودبا تجونا وحنا وهلنا صحافتنا سلاوية وين الصوب حيزا واحد الصوب يانا مثلنا dowladda Soomaaliya ayaa deeqo kala duwan oo lacaguhu ay qayb ka yihiin waxay ka heshaa dowladaha Soomaaliya caawiya waxana inta badan aan warbaahinta loo soo bandhigin lacagahaasi halka ay ku baxaan suuxsan warbaahinta SBC garowe